السلام عليكم مانتا واي تاريخ دو تهي تدبادا بيشا سبتمبر سندكا لباكن يو كوبيا لباتن وحاو مدحوينها جمهورية دا فدرالكا سوماليا مداني محمد عبد الله فرماتشو ومغا عابي اغا سيمها قود مدحتوية دا قرنكا لطاليها امنيغا قرنكا مدحوينها يو كسيمها هاي ادى نبتسوغيدا يو سردونكا قرنكا مدحوينها جمهورية دا او مدنانتا سينيا دردرقلينتا هرمرينتا يو جوكتينتا هولها باحد له هريا لا حيادها أمنيغا وحو حير مدحويني كسو ساري قدب بدن سو سعدا قدب كوكوات مدحوينها جمهوريادو وحو أقبالي إس عسيلاد وسوق قدبيي أغا سيمها هاي أدا نبتسوغيدا يو سردونكا قرنكا مدني فهد ياسين حاج داهير إساقا او كوبوغاديي شقدي وناكسنايد او كاقبتاي dib u habaynta hay'adda muddadii uu hoggaaminayay qodobka labaad madaxweynaha jamhuuriyaddu waxa uu u magacaabay gaashaan la sare yaasiin cabdullaahi maxamuud oo haatan ah taliyaha nabad sugida ee gobolka banaadir in uu si meel gaar ah u hoggaamiyo hay'adda nabad sugida iyo sirdoonka qaranka inta laga magacaabayo taliye cusub oo ku yimaada hab waafaqsan shuruucda iyo dastuurka ku meel gaarka ee dalkeena qodobka saddexaad madaxweynaha ayaa u magacaabay mudane cabdisaciid muuse cali inuu noqdo agaasimaha guud ee madaxtooyada qaranka waxa uuna madaxweynuhu ku ammaanay shaqadii hufnayd ee uu ka soo qabtay taabagelinta siyaasadda amniga qaranka qodobka afraad madaxweynaha ayaa sidoo kale u magacaabay mudane fahad yaasiin xaaji daahir xilka la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee soomaaliya ugu dambeyn madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo wuxuu isugu yeedhayaa kulan ay yeelanayaan guddiga amniga qaranka 18ka bishan sebtembar sanadka 2022 si guddiga looga horjeediyo warbixinta laga dalbaday hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka waad mahadsantihiin